gudoomiyaha degmada qoryaale injineer cabdiraxmaan siciid cawad oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi xasan caydiid jaamac iyo xoghaya diiriya gaas cawad ayaa maanta si wada jira u gubay alaabooyin maciishada oo waqtigoodu dhacay iyo daawooyin waqtigoodu dhammaaday kuwaas oo laga soo urursay suuqyada degmada qoryaale. Gudoomiye injineer cabdiraxmaan ayaa uga mahad celiyey ganacsatada degmada qoryaale oo ka gacan siiyey soo ururinta alaabooyinkana dhacay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bisha labaad 2020, waxaan olole nadaafadeed ku qaadnay alaabta dhacday ee waqtigoodii muddo dhaafka ah ee bulshadeennii meheradaheennii lagu iibinayay goobaha ganacsiga. Alaabtaasi waxay isugu jirtaa dawooyinkii dadka iyo xoolahaba, waxay isugu jirtaa cabitaanadii, cuntooyinkii, iyo alaabtii caruurta sida cunjirta, nanaca, iyo buskut iyo waxyaaba noocaas ah. Dhammaan waxaan ka soo arurnay 2 magaalo oo qoryaale gudaheeda iyo magaalo yar. Ujeeddada aanu ka leenahay waa in la badbaadiyo bulshadeenna, aanu noqono dowlad hoose ahaan degmada qoryaale annagoo ah, inaan noqono degmadii ugu horreysay ama magaaladii ugu horreysay ee alaabtii dhacday sanadkii dhammaaday 2019 iska nadiifisa ee iska gurta, si ay u hesho bulsho caafimaadkeedu wanaagsan yahay, caafimaad qabta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada degmada sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, sida wanaagsan ee hagarliyada ah ay alaabtoodii dhacday isaga soo hureen si ay u badbaadiyaan caafimaadka bulshadooda. Xabiib Ciiga Xasan, Telefishinka Ariel, magaalada Burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.